buurta uma taalo mushaar madaxweyne hawsha sidii awl bagaar buu ka ahaa ee taas waxay u taalaa cidii u fara dhuudhuuban oo kulli ugu horeeyso hadda dhinacayga waxa fadhiya xildhibaan xuseen aadan cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada kana mid ah xildhibaanadii shalay ka soo horjeeday 12 xubnood ee gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo uu magacaabay go'aankii ay soo saareen madax dhaqameedka bariga burco iyo xeerka doorashooyinka in la iswaafajiyo xildhibaan xuseen wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada shalay diidana isla maanta ayuu gudoomiyaha golaha wakiilada 12 xubnood ee muranka ka yimid 2 xubnood oo kale ku kordhiyay bal arintaasi iyo siday u timi xildhibaan balka waran kulamo la qaadatay gudoomiyaha golaha wakiilada kadib 2 xubnood oo isbahaysigina mucaaradka ka mid ah ayaa lagu daray 12 xubnood ee hore ee sidana wada ogsoonahay dalka waxa in badan la isku ka jiray khilaaf siyaasadeed oo la doonayay in dalka ay ka qabsato doorashadii madaxtooyada oo xilligeedii dhaafay ee muranka siyaasadeed ee muddo soo jiray ee ahaa ururada la gelaya doorashada madaxtooyada la gelaya jiitan dheer kadib alxamdulillaah dad waxa dhacday in kulli sidii wada ogsoonahay ee guddiga isxilqaantay oo si wanaagsan u talisay ay ka soo talabixisay ama go'aan soo riday go'aan ay riday ah in ay u arkaan dalku maanta badbaadisu inay ku jirto in la is saaro doorashada madaxtooyada iyo ururada ee taasoo dhamaan xukuumadii iyo axsaabtii mucaaradka ahaa iyo shacab weynuhuba dhamaan isla qaatay ee golaha baarlamaankana ay saa ugu soo gudubtay ka goob baarlamaan ahaana annagu alxamdulillaah aan la qaadanay soo jeedintii madaxweynaana ansixinay ee kaliya waxaa harsanay ahayd xeerkii oo la dhammaystiro ee runtii xeerkaas dee wuxuu u baahan yahay cid aqoon u leh oo si fiican uga soo shaqeysa xeerka ee gudoomiyaha baarlamaankuna shalayto guddi ayuu qabtay guddidaa uu qabtay kulley annagoo de meelo badan ka eegaynay shalayto way jirtay inaanu dhaliil ka soo saarnay dhaliishii iyo soo jeedintii aanu gudoomiyaha u soo jeedinay alxamdulillaah si fiican bay nooga dhammaatay wixii halka ku jirayna waa saxnay waanay fiican tahay maantaanaanu hawsha dhammaystirnay noo dhammaatay si wanaagsan baanaanu isula afargaranay gudoomiyaha baarlamaanka iyo sayidka iyagii deshalayto halkaas walaaca ka muujiyey si fiican baanay noogu dhammaatay alxamdulillaah ee waxaana de keliya yaalla waa shaqo la doonayo in goluhu shaqadii loogu talagalay uu qabsado si fiican baana hawshaasi calaw noogu dhammaatay meel fiicanna way taallaa alxamdulillaah dad badan waxay leeyihin guddida ma xubnaha laga saaray mise 12 xubnood hore unbaa xubno lagu kordhiyay bal taa dadka faafa runtii taa tahay kale ahaan in badan ba weligeed way dhici jirtay in marka guddida la saaro waxaa lagu kordhiyo iyo cidaha laga saaro intaba way timaadaa laakiin alxamdulillaah waxba lagama saarin 12 xubnood ee guddida ahaa 2 xubnood oo aanu islahayn markii dee kartii aqoon buu ku dhinayaan baanu ku kordhinay marka guddida hadda hawsha gacanta ku haysa waa 13 xubnood intaasunba isbedeshay taasina si fiican baynoogu dhammaatay maxay laga doonayaa oo ay guddidu ka shaqeynayaan waqtigoodu se intuu ku eegyahay goormay shaqada bilaabayaan waxay ka shaqeynayaan guddidu dee xeerka isa saarka ah ururadii doorashadii ururada iyo tii madaxtooyada laysa saaray ee mar la wada qabanayo sidii laysu waafajin lahaa ayay ka shaqeynayaan ururadu waxay ku sidkanayeen golayaasha deegaanka markii hore oo inala qabta ahayd madaxtooyada gaar bay ahayd in halka hadda isdabadelka ay meel la doonayo la isku waafajiyo xeerarkii doorashadaasna xeerkeedii la sameeyo ayuunbay soo dhammaystireen wixii qabiya insha allah haddii ilaahay ka dhigo waxa qulayda ka shaqeynayaana waa intaa muddaday ku qaadan karto dee kulley mudanayaal shaqeynayo oo dee shaqada hayana shaqa qaran tahay xeerna sameynaysa waa xilligay u soo dhammaato insha allah haddii ilaahay ka dhigo waxaana bulshada u sheegina insha allah inaanay raagi doonin isagu dhaqsaha badan ay u soo gabagaboobi doonta insha allah haddii ilaahay way xildhibaan waxaad ka mid tahay xildhibaanada laga soo doortay gobolka Togdheer wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ayaa jooga waxaa jooga soo kale madax dhaqameed kale oo beeshaad oo tiro badan oo ka arrinsanayay jabhada buurta iyo sidii looga soo dejin lahaa waa iyaguna heshiiskan ama go'aamadii la soo saaray ka mid ahaa xaggay waxu marayaan kulamadaasi iyo wafdiyadii ugu horreeyay waxaan warar ku sheegayaan in maanta ay ku baxeen buurtii bal ka waran arrimaha بسم الله الرحمن الرحيم سيدي نو دوكسون هي كلي انما داس بورسا غلي كو جيره وا انما اون كليه وحقي اي تاي تبشو اي كتبنيان
النظامك حكومة الدولية سدى وحوة يدور شوي إنك يدور على خلاف كده تاجنا إن إنما سدى عوات إن إيو طب شو أي قبان أم بي مركب رمي شو تاجن ما دام وحوي إن أي هيد إن أنت دور الشدة تي دور الشدة نحل جا جاري إيه وح كل يوم أنت يا لو حوي إن ده إنما دينا إلا سواقا عيو أو لوقا عيو إن هولها إيش بدلي إيه وحي تبشرك تبنيين odayaasha ii cid tagtay maanta buurtiina waa cid uu doonaysay hadii la ka dhigo inay arinta xalkeeda gaadho sida ugu fiican ay ku dhameystirto insha Allah in musharax Ahmed Xaweyne Cabdiraxmaan de kulli musharaxu de isagu hawlo badan baad u yeela in maadaama oo dalkii dhibaatooyin badan jirtay oo waxyaabo far badan isbedeleen oo dalkii isbedel xoog ku yimi ee waqtiyadan u dambeeyay kulli hawlo uun buu ku jiraa uun isaga u gaara oo uu de kulli ku maqan yahay laakiin hawsha buurta uma taalo mushaar madaxweyne soo horba u cadeeyay isagu hawshaasi de walba gaar buu ka ahaa ee taas waxa uu taalaa cidii u fara dhuudhuuban oo kulli ugu horeeyso de gudiga garxajis iyo cidii ay markaa la kaashanay insha Allah masha Allah soo dhawaada la jaanka shirkadda Telesom محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريكا حفيسكا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121